سلطان كجودة بيلها الدجاج قبل هذا الساحل سناجي برجع برعو سلطان عبد الله سلطان علي أو كم ذا هاي رجدي نبضين توجو جيد مدى عارف وين أيام أنت سوين دولت كقلب هذا مجال ذا عرقاب وحوج سردوئي سلطان كجودة بيلها الدجاج قبل هذا مرادي شح سناجي قلب هذا كبرعو سلطان محمد سلطان حرسقاني أو أي وهلين يان قار كم ذا جودة بيلها سي أيام تحت غميت كقبل كسناجي سردوئين تسي كدي من وح هالكاسي كهذا لي قار كم ذا inta gobolka Sanaag oo kelmada soo dhaweeyna halkaas ka jeediyay maanta waxa farxad weyn noo ah anagu halka ku soo dhaweeyna saaka suldaanki guud ee beelaha abar jiclo runtii aan saaka halka isugu soo baxnay soo dhaweyntiisa waxa la leeyahay suldaanka Sultan Abdullah Sultan Ali suldaan soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow niyad saban ku soo dhawow gobolkaaga ku soo dhawow suldaanka ka ahay shacabka iyo salaadintii guud ee baalka kugu soo dhaweeyaysa banka hadaan weer heer salaag meel adag buu naga yeelaa sultaanka qiimo weyn buu noogu fadhiyaa runtii ma baa ku faraxnaa imaantikiisa ee waxaan isla ka soo horreeyay horuu joogay gobolka iyo degmada Ceergaabo sultaanka guud ee Beeshaabar iyo Hoysa halkan xajis halka waxaan ku soo dhaweeynaa sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo nabadayntii Ceerf weyn iyo soo qatimay faaqiga gobolka degmada Sanaagna xoogaa ka jira inuu gabagabeeyo iyo salaadinta kale ka timi Hargeysa waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin Ilaah baa mahadle inta aad soo qabateenna way ku mahadinaynaa inta dambe gabagabeena Allah idin la qabto Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali Muuse iyo waftida uu hoggaaminayo uu ka mid yahay Boqor Gaacir waan ku soo dhaweynaynaa si sharaf iyo kal iyo kal iyo laab leh baan ku soo dhaweynaynaa sultaanka guud sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali ee beelaha habar jiclo iyadoo ay salaadintii guud ee kale sultaanka guud habar yoolisna uu joogo sultaan maxaad xirsiqani maanta gobolka Sanaag nabadgelyadiisi waxaan u haysanaa inay salka dhigtay sultaanka guud ee beelaha habar jiclo waa soo dhaweynaynaa soo dhawow sultaan soo dhawow soo dhawow waa soo dhaweynay nabadgelyada iyo nidaamada iyo waxaan aad u timin oo aad ka shaqeynsana waa taana waa rajaynaynaa insha Allah xafladan ballaaran ee WFC soo dhaweyntan ballaaran ee loo sameeyay Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo lagu soo dhaweynayay degmada gobolka Sanaag haru joogay awalba degmada gobolka haru joogay maanta degmada gobolka Sanaag lagu soo dhaweynayo Ceergaabo waxaan ugu soo dhaweynaa Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali Sultaanka guud ee beesha habar jiclo iyo salaadinta kale oo halka ka soo horreysay ay ka soo wada shaqeeyeen howlihii cuslaa ee siniinka socday waxaa noo sharaf ah inaan ku soo dhaweyno Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali degmada Ceergaabo oo maanta uu yimi howl nabadgelyo waxaan rajaynayaa sidii howlihii Ceelf weyn ay u soo dhameeyeen isaga iyo salaadinta kale ee waayeelka u yahayba inay tii Ceergaabana u dhameyn doonaan sidaa hore loogu dhameeyay loo sheegay iyadoo hawl ballaaran ay socotay oo ah nabadayn gobolka Sanaag salaadintii ku guuleysatay uu ka mid yahay ay ka mid yihiin salaadintii ninka la joogay soo dhaweynay waan ku soo dhaweynayna Ceergaabo Sultaan Maxamed Sultaan Xirsiqani oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay Sultaanka dhigiisa waxaana uu yiri hadal badan halkan ma yaallo Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo Ceelf weyn waftigii aan wada joognay iyo nabadaynta u joognay nagaga dambeeyey oo ka soo yara tallaabo horeyni baan ku soo dhaweynaa halkan waxaan rajaynayaa xaal xaalka halkan yaalana inaanu gacanta marino oo dhameystiro sidii Ilaahay waxaan uga baranayna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhala qabto sidii tii Ceelf weyn ku dhamaatay inay tan ku dhamaato nabadgelyo ku dhamaato kabacdina waxaan u dhaadhici doonaa haddii aanu isla sii garano sheekh iyo soo siyaar aan xagga u tagi doonaa iyo sheekh islaam Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa u mahadceliyay madax dhaqameedkii soo dhaweeyay isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa waxaan leeyahay inta aan milicday taagnaydeen halkan igu sugeyseen Ilaahay waxaan idinka baryayaa ajar laba laaba inuu idinka siiyo sidaa loo sheegay waxaanu baryahanba u joognay gobolka degmada Ceelf weyn nabadayn halkan taas waa noo dhammaatay Ilaah baa noo dhammeeyay oo ku mahadle gobolkana waxaan u nibi waxoogaa ka harsan hawshii inaanu gacanta marino sidaas aanu isugu nimi
ilaahayna waxaan u ka baryaynaa inuu si fudud loogu dhameeyo intaasi kadibna waxaa suldaanka iyo xubnihii socdaalkiisa ku weelinayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergaabo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo